شركة موضوعية سواء حقوقها وينا لدقالنكا محلي هذا مستقما سوقة أو أها سنة كان ثيمكا أما موضوع سنة كان وحاكلو يدنا مهمة هيد أو شركة وكساب سنة قرشها ديبو هابينتا مدوغا أفريكا سيدي لغو قاري لها هيكسيغا لبكن إيو لحظان يصدح أفريكا إنا يدد كيدو نقطو كوو كنول بشبشي برواقو مركا مدحوينو أريمها سودان بو كاقايب غلي أو هادل كتشي ديي مدى maxaarta dagaalka musuqmaasuqa wuxuu tilmaamay in dawladda Soomaaliya ay ugu horeeyso oo ay dejisay sharci la dagaalanka musuqmaasuqa wuxuu kaloo madaxweynuhu taageeray barnaamijka dib u abaabulida ururka midowga Afrika barnaamijkaas oo hoggaaminayo madaxweynaha Rwanda Paul Kagame oo haddana ah gudoomiyaha ururka midowga Afrika sanadkan madaxweynaha wuxuu la kulmay madax badan oo dalalka ay ugu horeeyaan kuwa dalalka geeska Afrika sida ra'iisul wasaaraha Ethiopia madaxweynaha Djibouti madaxweynaha Uganda madaxweynaha Sudan iyo madax kale oo wuxuu kaloo la kulmay madaxweynuhu xogeyaha guud ee jamiyadda qurumaha ka dhaxaysa wuxuu la kulmay madaxda European Unionka nin commissioner commissionerada ugu waaweyn mid kamida wuxuu la kulmay madax kale oo adduunka ah shirka waxa ka soo baxay waxa la ansixiyay go'aamadii ku saabsanaa mowaadiicdii shirka lagaga hadlay